حقا أنا جانا قلمو دو جانا هاي ما هالصلاة ليها سنتون كم حنا صوّد على واتن تكنيكا وحوي مدحونون وحصوّد على واتن تكنيكا هرش بقى الله دي لقى بديو سنة عبد الله يو هوها مدحونون وجلس سو جدي أنا وحبت بلا بنا كعب سنة هني وان انت كسارو انك سارو انك قادنا كوب كنا انا كوداي تاس انت مدحويني فيفا او حال اركاي او صوديغاي او انستغرام كيسا ولا يا بيا تورتان تورتان ان او عد عدين حدي قادي وايان وحواي ميلا اني ميت كلا مركا لو غولس دونان وحا مالنت بريتا اهلو بلنسن يهاي تورتان كا دولود غوبليدود اي غوبلكا بنادر انو فاينل كيسا كا قبسمو غرونكا استاديو مقدشو تورتان كا فاينل كا اه ايا وحا اسوغو سوهاراي مامول غوبليدكا هيرشبيله اي كانغلمدو waxaa xusid mudan in maamul goboleedadan Hirshabeelle iyo Galmudugba ay ahaayeen tartankii u dhaxeeyay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir tartanka bari ciisaha leh oo dhaxmari doona Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la filayaa in labadaas dowlad goboleed mid ka mid ah uu hanto koobkani qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sanadkani cid ay u rajeynayaan in koobkani hanto iyo maamul goboleedka loo saadaalinayo inuu koobkani hanto كوبك وحان رجينا يا هدي يا إلهي إدمو أنا وحان رجينا كوبك قلمي أي أنا رجينا يا محايا قلمي يا سجد أنا لكن وحان كبقيا إن متقى أنا مارتي مدحوين وحوتا قرسين يا هرشبل صوتها ما يعيونها عيال جلق سوي ما دام عيال جلق سوي هاي هرشبل أنا وحوتا قرسين هاي أنا قلنا عن قلمي يقولنا هاي إن تلياه سيرتون كما سرادنا وقلمي يقول سجدوا waxa way madaxweynuhu wuxuu soo wadaa 20 tikniga sanay abdulle 20 tikniga hawoon yar gaabana waa Hirshabeelle waa naqaana waxay soo wadanayaan tikniga ay soo wadanayaan xagga anagana galmudugaan nahay ma salaatariyaha sidoo kale wuxuu soo wadaa 20 tikniga een inda cadda jiraan ina cadda galmudug soo jeedaas waxa asan 20 kale noo soo wadaa markii la isku dhacan ka cabsanaa aniga kubadan waxa kubad waa ka weyn tahay sheekada meeshii maraysay markii miya baraa bulshada وعركي مريسا عرك هرشبا يلا هدي لقى بديو سنة عبد الله يو هوها مدعوين وجلق سو جدي أنا وحبت بلا بنا كعب سنة عني مايا مايا ما هو قبل كل مدي وهواي و ولي يسكون مقادن كوب كان إنه قاتو واقع قانتاي نفتو عقدي يا سوتو عيارة قبل هذا السوق بلا بي إلا تدبات ميدي إلا لبعض يكون إلا لبعضني أفرال مراي ولي يسكون مقادن وكوب كوري ay weligood ma taqaan inay qaadaan marka koobkaas cidina goor istaagta madaxweynaha ciyaal jalqsi waa oo ogaa Hirshabeel uu taageeri doonaa ya Hirshabeel iska taageer laakiin hadii laga badiyo madaxweynaha xabadha bilaabin ta saadaaliyo ciyaar aad u weyn waaye Hirshabeel ayadoo macnaha meesha hal dhibac iyo hal gool ku imaatay oo nasiibku wado ee Galmudug oo awoodeeda la ogaayo Banaadir ka soo badisay oo anaga Banaadir taa yiri horta Banaadir anakeena soo reebin faante Galmudug awooday ku socotaa Hirshabeel nasiib ku socdaa maad waxa dheelay awood iyo nasiibka marka mar walba awood iyo nasiibka day wada ciyaaraan nasiibka mar walba butum feen Hirshabeel waxa si leeyahay hambalyo koobkana day qaadi weesiin koob kale ay qaadi doontiin mala meesha ugu nasiibka badan joogtiin macalinta haatti kana waa idin wataa oo degmada dharkeen leey koob soo qaad sanad korod ha maal abbas insha Allah waxaan rajaynayaa Hirshabeel diriska guul waayo Galmudug wax midinahay weli waa taaganahay anaga mucaaradana gool Banaadir dad ka soo jeedin بسم الله الرحمن الرحيم تاس هذا الماء كتاعن بقل مدوق واي لا إله إلا قل مدوق عشان تكن سكالها عن كداي بيس ممرنا سوا كل ما ودا إرشب إلا أيقو أركا يا سد عي إبرو بدننا ها تاس يقر ها أتكادن وحن ونصيب وعيار سنة كان أنا جاي نسي سباشا وأنا جينينا لو سمرنا بن جينينا وار إنت أكسارو أكسارو أنك قادنا كوبكنا أنا كداي تاس marka waxaan leeyahay waxa wata gobolkayga marne meesha ka soo jeedo ku dhashay oo magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle waxaan rajaynaa in Galmudug ka qaadi doono koobka aan geed doono Jowhar anaga faan ma ku baran faan ma faanayno koob aan qaadi ma dhigi karno faan laakiin saadaasha saa u badinaa waxa jeclahay in aan badiyo koobkaas aan Jowhar ka dijiyo Galmudug rigoore uu qaadi saadaasha rigoore sheegay of course horta aan nin Galmudug ahay Galmudugana taageera waxaan leeyahay Hirshabeelle down galmudug ab saas walaal ma la yaani wuxuu ku soo bixay iyo nasiib waxa waa saddex dhigax tuuraya macnaa waxa waa faal loo fiirinaano walaalooda caawinaan wax ma haya meesha
مركز مسدى وحو ادي لحبيب او نصيب كوالين عيارتان بدنس مسدى هذي كلته كوب كان دو سمرب يعيل بورا ليدجنا اي والله ما دامي هير شبلت يعني دي قيبه اي سو غلان حاله هذه لبي هل اما بديني اوف كورس هذه finalka waaga waa intaas weeye kooda horta aniga waxa la jirnay gobolka Banaadir ahayn gobolka Banaadir ahaan waan laga soo badiyay waxa waa aadan ugu xumahay inkastoo rigoro macallada daamin waxa waa macallada fiican waa soo kalma kaliya tirkan kale oo macallinka kale oo galmudug macallada amdaliil waxa waa insha Allah horta banooni cadi madow waa taada kale markay final imaatan waxa waa daro wax la hayo ma jiro waxaa amwa gul ama gul daro ana hanu hawaya de mar galmudug halaas oo wax ka soo muuqatay oo xitaar madaxweynaha FIFA oo waxa la arkay oo soo dhigaayo Instagramkiisa waa laga yaabay tortan tortan aan ugu cadcadiin haday qaadi waayaan waxa waa meela inay mid kale markaa la guuleysan doonaan Xamdi Xasan Axmed Risaala TV magaalada Muqdisho.